أوين سينو الأكسان صاحب هذا فيسبوك مال البوت جوتان وصاحب كير عبد القادر بوس وعاه ومحو إدين سيادي يا مركورة قدبة دورة عيان كهل الدورنا عاه ومال البوت جوتين وحان الله يا حسلان سري بقر كير رابكا صوق قلي دي قواكو سلامي يلقع سخيس يا صاحب هذا كليها وذا سيد توسع إنو غدا وانا يا عاه وحان جعلان سني أما أورك بتبادو عاد وجه الدين بتبادو واحد قبطي يهوله هذا خاص كوا دلكم فيلان دب أيام إذا كنتوا قد بدنا أنت أنكوا قد جرنا برنامج كه ديانكوا بالله إنه عاو واحد قو أنصني وحالي الولالكا أما هذا الوناسب أتر أما واحد ترقوا له أقول هاو ما دام عن واحد ترقوا له هنا وبرشل الصوماليات كم دهاي فإيسا أوجبت مقدش أو كتر سنة عيدا كي خرنا كصومالي يكون النافوذي قدر إلهي أي عا وقت كتلفون كسوق جلد دوننا ما دام بدت فرب بدن كوا حمر جوا كما هلا يدي دي بدها كوا جوا يقبل هذا ذلك الصومالية إن أنا وعدينه فإسا ما هاكون عاي ما ها هلا يلي سوى قدعين ما ها إلا هذا دردو قبط ما ها يدا دريميسا قد كأي سوق جلد دوننا أورك بتبادا يا إنك ساعدي بتبادو أنت أن أوجد جلين وهي كوجو لستين إن فنان دا ريف سوماليلان اسم الله بريتو كسود تساعدها نوكله هل السينك تلك فيلان هذا ها أبوان كيوينا إلا بصالح لفت الكيسو محو كييري إما تنكا لبداً آتك اللغة دارة تلك فيلان وليبا يعني إلو من دلالك إسكندنيفيان كأيان أسي ودي دونا هدو إيب سامح بد بادو إلا بصالح حتى وبرت أقو ويفعنا لي دي جيغ يغا هدي وغنوغو تورلا عدكاس يانا وان سوقت بدونا انت ان فايساقت تليفونك اقراعين بلاب صالح سودوين تفيلان اسم اللوف وفيلان هبين دم اماد دونتا غير اسودان ويعود صدين دبعان اياقونا ان هل كان مركي اماد كدبنا هل كا الو كهيو عودكي اسم اللوف عودكي اسم اللوف دبعان وان ديسنا هل كان وكتور دونا استوديها بدبادو دي وحررنا يجيدو بريهيني ان عودكا Love people, poor house, festival. And the ham for in Ulusa within Ufidia, the Gina Ifura, where Sual Fawino for Anganu Bahare, Master Hir Fagara Hortayat Cafe San, Barina La Farahda, Falay de Rusogalay, Barina La Farahda, Falay de Rusogalay, Kuim de Filan, Asma, Ahmed, Ismail, Asma Love. هسه ودا فرشح أنا مرنا ودا فريمة هديها كسوف لي اسمه واد كفليسي ويكاف ويدوف وانا رجمو قيتي في بذر فلذي توص في سو قاعد أنا دعوت كبحسن يا اسم أحمد إسماعيل اسم اللوف وحيب بندق ثنيدي وكل دوان كاغر دي قدون تنقار كم يدو ودا مدى إسكندنيفيان كا أقراهان مقالة هلسينكي عاصمة دالك فيلان وقوان قابدي سكد بريدكي يولي به سو ديار انتي قرور كبت بعد بسطة اللي بصالحو اللي بصالحو يدلي قروراي قروراي يا هراي اللي بصالحو قولبا فإيسا قراعي نامركنا قدك وحرمنا فإيسا دبعا ندك إنا داورا يا هاتن دربكو دو شنبق لوقفوت أو أونلين قاربا كجر كرا ورد بنا دن مدى دولد فدرال كي سوماليا السلام عليكم فإيسا وأدم عصمت هاي وقتي على غالي جا فايسة أصعبتي فيسبوك نسيت توصى أي كود دعونا يان مركو روك سلام إن أنا جاي بهذا يد بتبادل وصح هذا بو وأنا مقصود فايسة أديكم ما أحسن سؤال شو ورئيسان جعل لنا كويدي هرتبل فايسة يدوب بدن با كوكو ورئيسان فايسة حنون سان فيسبوك كواركي قار وبسيدة كواركي ميديا كله دوين فايسة قف نوعي هرت أيات هاي أديكم أما إهد أنا أشرح حد بروشيد عرفت جعلان لها مركورة. إنه هرتا مقصود عن أي مركز شيلك هذا النوع ولا عين؟ ولا يجاري أو صرنا أو بالبروف أما تواريد أن حبذ كذنا صرنا
هيا وحنا وحنا إلهي قدر الله وحنا قدر أنا ما لطيجي كرو وصح خياري هو نلرق مدي هيا موضوع ده هو إسقاط وطر يا هو رأينا مش فاهمة وافهمي وقت جاهد مركا فايس وقت جاكو بين الدعوة عادة لا بابا كون إيرو ليح ترانكي مش تجعلات لا عشان يجيح يجي أدعوة مكاوا سنة كدوات xarunti kugu horeysay caafimaad dhaawacaad ka dib xarunti kugu horeysay caafimaad ee loo arkay in marka ay kula tacaali karaan tuma ahayd xarunti kugu horeysay ama goobti kugu horeysay caafimaad ee laga gaarsiiyay dhaawacaad markii la arkay waa tee أي الحمد لله كذي من يوحى لي خالي تركي لا مركا دلك كويالي فإيسا كعاد حكى لي دلك دوينها نو حربا سوان أكسن أو تحدر لين أو جدا لبدي حرون أما لبدي إسبتال مخدشة لجاجي محي كود جوابين حالة ده محي كرهن محي بل ما فاين كرتا صحيح صحيح تركيا دلك تركيا إن لغو قاضو يا جان كاسي دولتي حسن شيخ يعني وقت سفر كاي تركي كدب عافمد دلك تركي عافمد بلغو قاضي اسبيتالدي تركي ماركا تكتي ما حال لغو جوابي ما هي ارنت هذا كدهي كيف يعني؟ turkiga adiga shaqsiyadaada miya kusoo laabto go'aan adiga aad gaartay miya inaad turkiga dib uga soo laabato mise dowladda turkiga ayaa ku cadeys inaa waxba lagu qaban karin marka go'aan ay familkaada gaareen ama reerahaada gaareen ayaa dib mar ugu soo laabatay فايس waxa ahayd gabar ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliya nolol maalmeedkaada ma ku tiirsaneyd marka shaqada ciidanka hadda nolol maalmeedkaada muxuu ku tiirsan yahay yaa noloshaada ka caawiyay ku garab istaagsan magaalada Muqdisho dhexdeeda ما شاء الله. ومعلم حمدنا ويا عم صار في جوان الحمد لله كل هذا ما هو شيء ده ما هو ما نفكر. واقرتي. واقرتي إن أديك دعوة هذا مركز قيمة سقفك وروحك وقال السماء أديك حلك أما ودن ك أيات سلة هاي إلهي كسكو بحول بإلهها أي فضوذية عافمات إلهها كينا لكن تدالك ماشى كما مرنا حلك سلة ذا وكبك سونكرتا ما دعوة عن قصة أفجر مكره جرملك مركا
ururada soomaaliya ee bini aadanimada hay-adaha caalamiga ah international united nations ka socda ama kuwa soomaaliya ayaa jira ama african union dhexdeeda ma jiraan ururo kula soo xiriiray maadaama soomaali dhan kaa war hayso ama adigu aad la xiriirtay oo arrintan fududayn kara? Faysa, markii laga soo tago inaad gabar dhaawacan tahay waxaa tahay astaan ama ahayd ilaa haddana tahay ciidanka waa astaanta qaranka Soomaaliya. Way ka duwan yihiin shacabka, inkastoo dadku wada qiimo leeyahay, shacabku qiimo leeyahay, haddana qofka uu istaago difaaca dalka wuu ka qiimo badan yahay qofka kale oo annaga camal oo shacab. Hadda markaad aad ciidan tahay wax weyn ayaa mas-uuliyad ayaa isa saartay. Ma jiraan ciidan kale oo aad adigu xugugaal u tahay oo dhaawacay qaba oo aan dalka wax looga qaba karin maadaama adigu xugugaal u tahay? Ma jiraan dad saas? Hadda magaalada Muqdisho joogtaa, ma gurigaada degan tahay, ma xarun ciidanaad degan tahay, halkeed kaga nooshay magaalada Muqdisho? waa ku fahmay jarmal in qof la geeyo fayso. Su-aal kale ayaa jirta oo dadweynaha isweydiinayaan, in jarmal qof la geeya wax adag ma aha, ama dowlad ha geyso ama famil ha geeyo, haddii qofka markaa familkiisa ama dowladda awood u leedahay. Jarmalka cisbitaalada jarmalka ma la xiriirtay shuruud sama kugu xiran? Way jiraan marka waxay dhaheen 190 waa laga qaban karaa xaaladeeda haye maraysa, inkastoo tukidan ee ilaheen 170 waa laga qaban karaa, dhakhaatiirta tarmakan ilaheen 170 waa laga qaban karaa. Laakiin marka horeeta waxaa lagu bixiyay qarsh aqoon, inta aqoon kaaga meeqa cado ku jiro meeqa ahuu kutaa, yacni wax badana la weydiiya marka. Maxay kugu xujeyn karaan qarash intee la eg ayay ku leeyihiin cisbitaalada jarmalka waa lagaga baahan yahay? Qarash intee la eg ayay jarmalku u baahan yihiin in adiga lagu qaado oo lagu geeyo jarmalka? Dabcan waxaa jirta ganacsatada, haddii aan si kale kugu dhigo, ganacsatada ama dadka maalqabeenada ah afrika jooga markay u baahan yihiin dalalka yurub inay tagaan iyagoo aan cidna u dacwoon, iyagoo aan tahriib gelin, waxaa laga rabaa bangigooda inay lacag ku jirto. Maadaama adiga aad tahay gabar ciidanka soomaaliya ka tirsan oo rabta jarmalka inay tagto, soo ma ku dhaheen bangigaaga waa in lacag noocaasi ku jirto oo aadan awoodi karin adiga? Imise ku dheen waa in bangigaada ku jirto? Marka kadib wax baasaboor ma jiraa? Marka ay jarmalka kugu xujeeyay inaad haysatid baasaboor noocaas haysata ama noocaas haysata, waxaan ku weydiiyey dhanka siyaasadda markaa usoo laabto. Dowladdii Xasan Sheekh waqtigii jirtay ayaa adiga ilaahay qadartan kula kulmiyey, wax walba iska qadar, dhaawac laftarkiisu waa qadar, wax walba waa qadaray. Waqtigii Xasan Sheekh ayaa dhaawacantay, rajadaadii waqtigaas dowladdaas intaysan dhicin ka hor iyo dowladdan hadda imaaday bedesho dowladdii hore, maxaa adiga rajadaada markaa maxaa isleedahay markaasaa rajo badneyd, waqtigii rajo badneyd isleedahay? Faysa, ma ka warhayaa?
فيصل رئيس الوزراء ومهدسن يهي وكدام قنايا شعب كداونا دبعا ينا وددك سولم بديا ينا وكدام قنايا لكن حرير خاصة أولي رئيس الوزراء مكون اسمي قد كم قد شو هذا وحنا لقيا با صعب هذا خالق ودار على شو يا صعب تكلوا وحنا لقيا هالسلام سرة دلكي إن كور خينا حالة دي سكبنا ولا شيء أه وأبا هنجرجر كهدي هاي ده عقبان كران هدي دول ده عقبان كرت هدي شخصيات سومالي بس حلقة ما عقبان كران أنت بقينا أنا جا هذا الأيا أودنا فريدنا من الجاسين فايز من مغشى ها هذا ما هتصن قد كاحنا لقيا با إنك صوت تليفون عادي عن كوسا وعنو بتبادي أنت سفود ده شيء وعن كوي دير رئيس الوزراء هوا أمانتي سيدا تحدر كلاي ضد نمدا ليه حلقة نمدا ليه كذا واجس أديك وكذا دم خنا عيو een ma ka warhayaa arintan in 150 kun oo dollar adigu bangigaaga in ay ku jirto dawladda jarmalka kaaga baahan tahay ra'iisul wasaaraha ma ka warhayaa asalahi een ra'iisul wasaaraha way iga warhayaa een sidaan jeclahay haddana aan u maleynayo inuu badalkii uu ku jiro insha Allah ta'ala al-harajeena hadu ilaahi taraale nabo in maarku dadalku uu ku guuleysto وزاره ده وزارة عفمات الصومالي من كل سحرة هذه. ماي ماي وديك وزارة عفمات إلهم تحرير وزارة عرما جزء إلهم تحرير يعني أف وزارة قطع صو وزارة صار عندك على جارك أو يعني أحرير لنا أنت وخلا وزارة إلى تحرير لنا ما جزء. مرجع حالة إلى صار وعمرة. وقدم بين شعب الصومالي ده كداون عيا ما هذا هو باقي صار. ee ku jecel ee habeenii maalin ka sheekaysta arintaada ee mar walba dhaho faysa xaalkeeda saasa ee baraha bulshada ku jira oo saaxiibada fara badan ee facebook na ku leena aan ka aragna mar walba maxaa ku jecel ee habeenna kaas ee xalla oo maalin na salla darta laakiin waxba ku qaban karin iyo ku wax ku qabo karay soomaaliyeed ee laakiin ilaahay wali ku aadin dhamaantood maxaad ugu baaqaysaa hata ogorantii ee سومالا كلا طبعا هي نقول استاجي. وعند ما صنتها في أي وقت قال قالي قال هذه قوم قدش الجوجا أدي أدد أم صنتها ولا شيء. waadmaadsantahay faiisa waqtigaada qaaliga ah walaashay marka laga soo tago gabar soomaaliyeed oo ciidankii soomaaliya ku jirtana waxaa tahay gabad codcod kar ah oo hayeyad ah ilaahay caafimaad degdegan kaaga baryaa insha allah aad iyo aad umaadsantahay faiisa ayo walaashay thank you bye bye
صاحب يال ان واد دقيستين اما داوتين فيديو ان دبعا وريسيقي فإسا قف والبقو صوماليا وحال ربا انا هل مد اغانو دوندن واتو دايز دباتة جرتا واحد تهي قبر دانو عيدن واد اكتهي دالك صوماليا ان قبر عيدن كبير تهي دي واد اكتهي ويلكي كبيرنا دبعا جوابتي سواء دارتين ملح اللي جيبنا قبر صوماليا ايا كبير تهي عيدن كصوماليا دباتة داس ايا حيستا وحال ربا صومالي وحال انا داد تجارة وعلينا يدد قالدان يونايتد نيشن كام قوة كله طبعا أما أفريقيا هالنقطان أما إذا جيروا هالنقطان أودوا نقولين أو هدي وحص وحص أيش شيء أقبلان لكن محل ربا إن إلهي خفك توفيق ضوا فجيرت إلهي توفيق ضرت هوا فجيرت كاس نوع عصو إنه مثل لنا عندي بدأ من باش عالم كا عن جعلان لها إن قبرنا فئيس أنو استأجن قبر يويل كان العقل كي أن العقل هين لكن هو حتى جرسيو شعب ككله أيان جعلان لها قبرنا حال كذا ما كنت أو قدمنا إلى هنا وحن دمانتين سي شر ودجير أهن أقول إنها الله عافية أن أصل الله من قبل ككله برضو إنك استوى عن كذا هذا النهار دنا بريتو اسم الله في أيادلك الفيلان إيمانيسا ورك بالبدء يا عسونات وسمي سومالي ويك إنجليز كلام مدام إنجليز كلاس كل دقيقة سومالي ويك تين هذا فيلا نكبلا وقت سومالي ويك اسم الله فيها بين دم بأنت إن شاء الله عطكي أبوانك لاب صالح نوات دقيقة ستين وبالبدء كو أمانة يسافر كي أنت بقى وحاسوهر تمرك فلك ودير كي قبل أبنا إيه كنيسة أيا أيا معلومها دم بواحد كوبند أرنت فجارها واحد كوبندها كنيسة براها بلشة waxaa ku badnaa kaniisad ayaa laga furay Hargeysa markii arinta Soomaaliye horta waxa wanaagsan anaga waxaan aad isla dhashay kan burca jooga kan kaaraan jooga kan dhusmareeb jooga kan beedhab jooga waxaan aad isla dhashay waxaan nahay dad isku dhig ah oo isku diin ah oo isku dhaqan ah waxa la rabaa hadalka munaasabka ah inuu nagu badnaado tamam markan marna waa la kaftaa ma marna dacda loo hadlaa waxa fiican humaantu dadkay ka fogaaysa laakiin kuma soo dhaweeyso waxna kuma tartade kaniisad Hargeysa ma laga furay mise mid ka furnaa jirtay ayaa renew lagu sameeyay oo dib loo cusboonaysiiyay hadii kaniisad Hargeysa laga furay taasi waxay noqonaysaa qodob kale oo aad dadka reer Hargeysa aan weydiin karno maxaa kaliifay in kaniisad la furo maxaa kaliifay waa weydiin karnaa xaq u leenahay laakiin sida aad kaniisad hore u furnayd waqtigii gumeysiga ingiriiska ayaa dib loo cusboonaysiiyay hadda waqtigii talyaaniga aniga nagu gumeysanay koofurta kaniisad waa lahayn gaalada hadda joogta intay ku tukadaan masaajidka Cali Suufi X kasb barmay aadan meel walbo waxaan idin sheegaa hadal iyo idinka tagin hadal xunna dadku kala geeyaa laakiin waxna ma taro Soomaaliland hadda u baahan tihiin haddii Soomaaliland dadka la dhaho u baahan tihiin oo dadka reer Waqooyi u baahan tihiin hadal wanaagsan ku soo jiita hadal xun way kaaga cararayaan taas waa mid kale dhul gaala joogto oo aan kaniisad ka furreen ma jirto haddii wadamada islaamka meel islaam joogo misaaj ka furreen ma jiraa ilisinka meeqa ka furreen waa dhul gaale meel walbo ummad walbo waxay aaminsan yihiin haddii Hindu yahay oo looda caabudo xataa dhaqankiisa iyo wixiisa wuxuu geysanaa meeshu tagay ami som aya xamar joogto oo intaas oo 1200 ku 3400 kun oo ciidan ah muqdisho jooga intee ku dugada marka suudiya kaniisadu ma mid kaliya honkeba laga sheegay ama universal day oo la sheegay ma kaniisad waa kaniisad ama hal qariyo ama banaan kala keeno marka kaniisad meel walba ku taalaa eebta Allah astur intaas aan idin sheegi lahaa Itoobiyaanka beedaba joog intee ku dugadaan masajididu meel ku dugadaan Sharif Sakin Cidis wallahi kaniisad meel walba ku taala arintaas aan gab ka dhahno anigu taladeeda Cabdiqaadir ahaan xumaan iyo ifeem dad baa idhaahdee Soomaaliland difaaciisa ma aha kaniisad dhul gaala joogto way ka furan tahay masaajidna wuxuu ka furay dhul islaam jooga waa marka ilaahay laga baxo laakiin haddaan nahno Soomaaliland war xamalay xalana kaniisad ma ka furan tahay mise ma ka furan inta tagtaa ogey haqiiqo leeyihiin gaalada dee meesha jooga inay ka furtaan dee islaamku saas oo kale waay taan kaga gudubno inkastoo wadaadadu isku khilaafsan yihiin laakiin anigu waxaan arkaa kaniisad hal furan ma dhihi mana qahaaye laakiin waxa taagana gaala meel joogto kaniisad waa u furan tahay ama idaacad halaga shaay ama ayga qarsadaan taas waa mid aan wiilkii la dilay ayaan rabaa inaan wax ka yar ka dhaho wiilkii askarigii dilay wasiir Abbas
ayaan laba eray ka dhahaya. Wasiir Cabbaas askarigii dilay ee sayidka shilku soo ka dhacay, sida aan ka soo xigtay ama maanta daawanay V O A-da bartida ee websitekeeda video ahaan, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ayaa laga wareystay arrintaas. Wuxuu taagan yahay xukunkan kulaha wax aan la yaabay oo aan la yaabay waxay tahay horta diinta Islaamka ma lagu dilin wiilkan. Ha isdhihin ninkan waa hooye, ninkan waa hiraab ma aha. Ilaahay markaan ka cabsado soomaalilan ma difaacayo, ma hawiya soomaalilan mise waa hiraab ma aha. Wiilkan diinta Islaamka looma cuskanin, anaana aakhira layso istaajinaa qabriga, anaana raalli ka ah weligii anuu ku dhiirna aakhira may artade waxaan soo sameynaa. Wallaahi igu billaahi igu tallaahi, haddaad aaminsan tihiin farmaajii xasan cali kheyre aad loofka ku tahay oo aad u jeceshahay, ma ahan qalad haddii samee inaad jeclaatid ma aha. Anigu madaxdeedu waan jeclahay, dalkayga inuu dowlad yeesho waan jeclahay, madaxdeeda waa taageersanahay, qabiilkeeda doonaan ha noqdaan, waa madaxdeeda dee maxaan samayn karaa. Hooyada ninka qabo adeerka dhib ma laha. Laakiin diinta Islaamku waxay qabtaa ninkii nin dilo hala dilo. Yaas kee waaye waadana diinta Islaamku waxay leedahay ninki nin dilo hala dilo, hadda kee la dilaa? Kii kas u dilo kama ma ah. Ninkan wuxuu u dilo kama waaye. Baawurka kusoo dhawaada de xamar dowladdu waa taqaanaa, madaxtooye lagu galaa, xalna lagu galaa, argagixiso u malayn karaa, iga laaba Bush wasiir noo yahay muxuu ku ogyahay si ninka inuu wasiir yahay muxuu ku ogyahay? Naftiisu difaacanayay askarigii wax dilay, ilaahay ma ka baqdaan, manana qiran lahayn. Askarigii wax dilay naftiisu difaacanayay, de iga laaba Bush amba waa sameyn lahaa askari Allah, iga laabo waa dhihi lahaa hanti dhoorkaa wadaa nin dhan oo waxaan wadaa oo xil dowladda ka haayo oo miisaan leh. Sidaas darteed haddii baawur mugdi adiga isweydiiyey 1,100 qofaa tihiine, adigoo askari dowlad ah oo nin xil haya wadid oo mas-uul wadid, haddii baawur madow kugu soo dhawaado oo hoosta kaasoo gala maxaabad ma ridaysid? Ila wadda kumaaha Finland ma aha. Finland hadduu kugu dhuftaa taabad ma ridi kartid sababtoo khatar al-shabaab ma jirto. Laakiin Afghanistan iyo Suuriya, Liibiya iyo Soomaaliya iyo Yemen hadduu baawur kugu soo dhawaado maxaabad waa riday. Sayidka maska ma dhici arrintaan in Muqdisho. Waa wadamada halista dhan. Sidaas darteed ninkan naftiisu difaace. Midda kale dadba waxay ku leeyihin qabiil ayaa loo dilay wasiirka. Waxa qabiil la dhihi karaas culimada fiiri siyaasadda waxay rabtaa barasho. Haddii baabuurka wiil wasiirka uu horeyn lahaa oo nimanka ay dambeyn lahaayeen, tuun ama qabiil ama siyaasad ama arrin kale lagu fasirin lahaa. Laakiin dadka wax dilay ayaa horeeyay, ninkan uu ka daba imaaday isaga Bush waade. Laakiin dadka la dilay haddii horeyn lahaayeen, dadka wax dilay dambeyn lahaayeen, mishin iyo filin waa loo malayn karay. Sidaas darteed wiilkan haddii farmaaj uu taagan yahay dowladdeeda wanaagiya dadka tusaa, waa qancinaa qofkaana dilaa. Anigu waxay ila muuqataa mid qalad ah, anigu waxay ila muuqataa mid dembi ah. Madaxweynahana arrintan ha ka fariisto. Dabcan madaxweynaha maalin walba la taliyo magacaaba, madaxweynaha maalin walba la taliyo magacaaba. Marka waxaan leeyahay madaxweyne arrintan dib isugu laabo, habar gidir ama abgaal ama xawaali cid wax kaa qaadi karta ma jirto. Meeshan qabiil waa dhammaaye, qurun iyo qabiil iyo waxa sacadda kadib qora qaaday waa dhammaadeen. Laakiin dadka haddii la dulmiyo qabiilku imaanaade ma qurux badna? Saas darteed madaxweyne qabiil walba waxaan dowladda 4.5 ku dhisantaa. 4.5 marka ma aha marka madaxweyne ama wasiir la qaybsanaya keliya in la adeegsado. Haddii xaq daro imaado 4.5 tafkeedu waa in dib loogu laabto. Xaqdara imaaday qabiilkii dabcan fiiri habar gidir markii de 4.5 wax lagu dhisay qabiil ahaan habar gidir makan ka hadalnay idin laftirkeeda 4.5 lagu dhisay. Markay xil raadsanaysa habar gidir way hadashaa, de markii gardar laga galna waa hadli kartaa soomaaha. Habar gidir markay wasiir raadsanaysa bismaha hadli kartaa. Dadku waxay ku leeyihin maanta habar gidir hadasho wadanka qabiil waa. Habar gidir markay xil raadinaysa ima abgaal ama majeerteen markay xil rabaan way hadlaan. Marka qalad laga galna xaqay u leeyihin inay hadlaan. Marka madaxweynaha aniga waxaan aaminsanahay nin wadani wuu yahay, nin wanaagsan wuu yahay, laakiin la talin fiican ma laha. In adeer odayaal dhaqameedka la talin leh oo culimuudiinka la taliyaal leh, madaxweyne farmaajo anigu calooshaada waa akhristee, laakiin la taliya siyaasadeed oo xeelad dheer ayaa kaa maqan. Sidaas darteed maanta waxaa magacaabatay tarsan. Inkastoo aniga aaminsanaa tarsan inaad ku bahdilaysid arrintan, haddana muxuu baa tarsan nin oo wax kuu sheegi kara waaye? Nin dhan oo madaxtinimo kuula soo tartamaa leeda la taliyaga siyaasadda waaye nin wallahi farmaajo ma dhexdaadi waa sax hadoo qaatee mabuxume. Arrintan madaxweyne ama la talin la kaasho ama telefoon caabud waa u dir
ama adiga isku fariiso u qayl aan jaad u qaado almajin adigu wax uun soo siyaadiye wiilkan diinta islaamka diidiis in la dilay habar gidir iyo hiraab toon iyo haweena ma ogole bal dib isugu laabo wasiira dhinta hadday ka taana wasiirka oolu dhiman rabay haddaa xataa adi soo magacaabina xasan shaqsoo laabana qarxi ku dhiman laha wasiirkaas ilaahay fiiri ilaahay naftan hal maalin uumay hal time hal sakin hal sakin uu qaataa wax weyn maa wasiir dhinta wasiir dhinta iyo gabar dhimata iyo wiil dhinta iyo soomaali qofka qof waa qof wax wax isdheer ma jiraan farmaajaana ay isku midaan nahay saas darteed wasiirka wuu dhintay wiilkan habar gudina halaga dabageeye kaa noqonin waana maqlaye gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida wuxuu dhahaa wuxuu leeyahay maanta wuxuu dhahayay xukun kasta oo aan sameyno maaha dalka u dirnaa message si loo fuliyo bumbum dawakaasaa messageka lagu soo dir kasoo jawaab wiilkan la badbaadi taariikhdan ha ku xusto habar gidir weliba khaasatan beesha ceer oo ninkan ka dhashay oo 500 oo qof ah oo kabel ka daawanaya universal midata ma garanayo ee youtube la soo dhigay oo dhahay qaladan ay gal adigu 500 oo qofood habar gidir imisa laga diri jiray rag weligood maaragta ayagoo soo istaagay oo ka hadlay maaragta waa may qalada laga sameeyay dadka lama dulmiyo taa anigu laftarkayga weligay qof la dilo xukun lagu riday anoo ka hadlay maaragta waa qaldanta dhahay maya waa wax qalad ila muuqda dadkan na daawanaya haaf ayay qalad ula muuqataa waa laga yaabaa haafka taabacsan xasan cali kheyre jecel ama madaxweynaha jecel in qalad iyo saxba aysan fiirin dowladdan way wanaagsan tahay way wanaagsan tahay waxay sameysana waa wanaagsan yihiin saas darteed aniga weligii qof la toogtay oon ka hadla ma jirto qof dowladda soomaaliya ee dilaysa ee tooganaysa oon ka hadla weligeed ma dhicin laakiin wiilkan maskiinka ah waxaan u fahamsanahay in qalad lagu toogtay marka saacadda xasan daar aweys darmaan anigu usoo kicinaha kooxahaas waajijifaha nagu soo kicinaa anaga waxaa rabnaa qaran waara anaga waxaa rabnaa dowlad soomaaliyeed oo adduunka la xifaartanta anaga waxaa rabnaa qaran dhisan oo ka tag ama ka fog qabiil biliis an biliis wadaadaan weydiiyey culimaa weydiiyey cid walbaa weydiiyey ninkan wasiraaji wasiir siraaji dilay anigu toogashadiisa qalada u arkaa habar gidirna maahi laakiin wixii qaldan waa sheegi karaa boqol habar gidiraa la toogtaa weligay kama hadlin boqol abgaara la toogtaa boqol majarteena la toogtaa oo school bluesi lasoo saaraa runta ma la rabaa qabiil waxba ma taraayo aakhiro adag waxaa lagu weydiinaa camalkaada sidaas darteed wixii xaq ah waa ka hadlaa ani aniga waxaan u hadlooya waxay tahay videoga waa la duubaa youtube la geynaa twitter la geynaa hebelo la geynaa meel walba social media ku haraya anagu waa dhiman karaa sidaas darteed waxaa la rabaa inuu xaq ku hadlaayo xitaa haddaa dhintay in la daawado wiilkan maskiinka ah madaxweyne waxaa igu wallaahiya waxaa la weydiiyey wasiirkii v o a da wuxuu weydiiyey ninkan la dilaayo kama uu wax ku dilaan lahay saas darteed maxaa ka leydiinaan lahaa markaas wuxuu dhahay wallaahi gudoomiyaha maxkamadda aqal qalabka sida waa wuxuu dhahay control yar ayaa ku yaala yuri saydka waxaa soo maro yiri ninkii wax dilay iyo mas-uulkii la socday oo hantidhowrka qaranka waa gudbeen uu dhahay fiiri ah waxaa laga qaaday bar control laga qaaday waa gudbeen uu dhahay waxaa soo maray kaarkaa laga fiirshay waa la hubiyey inuu hanti dhowrka qaranka iyo askarigiisa gud baa lahno waa control birta weyn ee saas ah waxaa ku xig uu dhahay wasiir siraaji iyo hal wiil oo la socda ayagana waa la fiirshay waa wasiirkii iyo gudba xero ammaan ayay soo galin lahay maxaa kalifa kaloo yiri wiilkan la dili doona hadda xukunka ku dhacay maxaa kalifa u dhahay inuu waxba diriday sababto ah bis zona wuxuu ku jiraa yiri oo nadiif ah way ku fikiraya bal eeg warsoonaha nadiifku sayid ku yaala ku yaalaa madaxtooyada sotiya xasan sheekh daraad lagu galee soo salaad ku jiro xataa wa ka baxa wallahi bilatana faatixada xataa ma dhamaysan ilaahay maa ka cabsatid gudoomiye gudoomiye annaga dadka xamar joog ma hadli karaan dal nabadaa joogna xaqaa ka hadleyna annaka madaxtooyada xasan sheekh ninka loogu soo galaya maano salaad cali jeele iyo wasiira kuwa xildhibaano kale ka badbaadayso madaxtooyada dhexdeeda ma aheen oo xasan sheekh asoo taxiyaad ku jiro ka baxay madaxtooyada masaajid ku yaala mu ahaa mise masaajidka sayid ku yaala u ahaa intee nabad ah intee biis ah intee stability ka jirtaa ii sheeg sayidka kulaha zoono nabada lasoo gala kulaha sayidka sayidka soo nabada miya albaabka madaxtooyada aan soo nabada ahayn oo la kala shakiyaa qofkaan muxuu yahay qofkaan muxuu yahay madaxtooyada dadka lagu dilo waa la kala shakiyaa aniga dowladda soomaaliya ha iga sheekeyn haddaa taa gudoomiyaha maxkamadda qalabka sida ana waxaa ah gudoomiyaha shacabka qalabka sida ah maxaa waxaa rata ma noo sheegay ninkan kama uu wax ku dilay weligeen shacab soomaaliyeed weliga madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama wasiir ama ninkan wax xukumayow saraakiisha maxkamadda ciidanka qalabka sida weligiin ma aragteen qof ah intaad toogateen
ama toogasho ku xukunteen caqliga saliimku inuu shaqeeyaa diinba inta iska dhig diin waaba adigaa ka tagteene weligaa ma aragtay nin toogasho lagu xukumay ilaahay baa markhaati noo ahe oo shacabka meediyaha ee wadwadaan hebel qalada lagu dila ma aragteen kana uu horeeyo wax qalad lagu dilaa iyo waxaa u dambeysa salaad gabeere u dambeyeen ee ceenaansho iyo oo laga hadlo kanaa ku xigo wiilkan wiilkan muxuu ugu xigsadayhe dad isweydiino waxbaa jira haddii is wax jir leh shacabkan wax ka aqli badan male facebook ku jiro dabaalaha u malaynna shacabkan weligood wax qalada ma kugu imaanayaan bulshadan facebook waa dad diyaarsan oo nadiif ah marka waxbay arkeene idinka dadka waaweynaad tihiin isku laabtano maxaa hadlayntan keenay xataa guddi la talin iyo aqli celin ah ma jira miya ha la isku laabto soomaali waa walaalo qabiil diyaar uma ah in lagu dagaalamo dib dambe in qabiil lagu dagaalamo oo wiilal dhiig lagu daadiyo ama wiilal qurux badan iyo gabdho qurux badan la duugo qof diyaar u ah ma lah dowladnimadu way hana qaaday waxaan rabnaa inaan hore u socno haddii in hore loo socdo la rabo ama rajo laga leeyahay waxyaalahan qaldan iyo nin kama loo dilaa toogasho lagu dilaa iyo shacabaa la qanxinaa iyo shacabaa la qurxinaa iyo shacabaa habi laga dhigaa iyo beeshaasaa la qurxinaa beeshaan inay wax la dili karaa la tusaa iyo yaa waxyaabaha isoo gargaaraya waa ceeb waxyaabaha ini isoo gargaaraya reer hebel in reer hebel nin looga dili karo ayaa la tusaa iyo anigu waa igala qurux badanta arintan ceeba ila tahay abargidirnama difaacayo farmaajonama difaacayo laakiin waxaan leeyahay dalkan waa islaam dalkeenna waa islaam waa dal islaam ah diinta islaamka ha lagu dhaqo inkastoo dastuurkan diinta waafaqsan yahay sidaad sheegteen haddana diinta yaa laga wada tegin haddaa dastuur wadanahay yaa laga tegin diinta qofka kama yaa la dilin war ninka inaad disha haddaa rabtaan habeen madow busho haddaad dil idinkaga caddaa wiilka maskiinka ceerka inaad disha haddaa rabtaan habeen madowle la qaadaa dowladdii waxba looma sheegay shacab iyo meedia lagama hadlo bush madax ka toogta duugano laakiin dadka wax dad lala soo hor istaaga ma aha waxbuu dila waa la dilaa ma aha anigu waxaan qabaa ama adeerkay hadhalo ama walaalkay hadhalo aniga cabdiqaadir cali siyaada la dhaha haddii walaalkii ila dhasho igu hooyo igu aabba ah uu qof dilo oo islaam ah ha la dilo ha la toogto madaxa laga jabsho ha la duugo laakiin kama walaalkay ha la dilo maku dhaa laakiin kama hadduu isaaq yahay ama hadduu dir yahay ama hadduu majarteni maraxan yahay kama in loo dilo qof wax dila ma ogolaanayo warkayga macadya mise ma caddo warkayga macadyaa mismacto kama qof yaa loo dilin taasaa idin leeyahay haddii kale shaqadan wata haddaa waxaan soo dhejiyey ama kusoo gebagabeynaa laba maalin toban maalin ka hor bis shan maalin ka hor ayaa waxaan soo dhigay cawaalo aadan iyo xertiisa waxay u socdaan muqdisho cid ogeedna ma jirto dadka waxay dhaheen niw yaa kuu sheegay waxaan nahay iska suga cawaalo bartiisa kusoo qaray maanta waxaa u socdaa xamar xamar ha u socdo cawaalo waa the one and only ha isdhihin cabdiqaadir cawaalo didaya anigu fanaan ma ihi fanaaniinta ha faartanto anigu fanaan ma ihi cawaalona ma necbi haddaa fanaan ahaan lahaa cawaalo ama waa jeclaan lahaa ama markaa waa nece lahaa dee faaltanka fanaaniinta ayaa markaas kubaddaasa dhigin lahaa maadaama aniga aan fanaan ahayn oo shaqo ku lahayn oo familkayga fanaan ahayn cawaalo sabab a kula xifaaltama ma jirto marka sidaas darteed laakiin cawaale adinka uu soomaali waxaa ka qaldan qofkay jecel yihiin qaladkiisa oo muuqdo qofkay jecel yihiin qaladkiisa war nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ilaahay jecel ka dhexe wax kale maa jira oo ka weyn jecel ka weyn maa jira ilaahay subxaana wa tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam mar ayuu dhihi jiray waxaan iska dhaafaa sameyn oo adeerkiis ayaa ka mid ahaa markii uu nebiga dhahaya ashahaado adiga shaqo kuma liidaa la arrinta ka baxa ma hanuuni karta dad fiiri jeceelka yuusan dhuminin kalsoonida wax sheegida yuusan dhuminin hooyadaasoo ma jeclid aniga hooyada cidaa ka jecla adduunka ma jirto waxaan dhahaa hooy waxaan waxaa ilama qurxoono mararka qaar inkastoo iyada i dhashay iga caqli badan tahay wax kasta idinka waxaa idinka maqan soomaaliye qofkaa jeclaatiin ayaa qaladkiisa ku dhaaftiin berina madaxu idinka tumaa waa saxiix qofkan jeclow wax u sheeg hadduu jeceelkiyuu ka bixin meesha waa ceeb maaha waa lagu jannaa tagaaba jeceelka qaaray laakiin runta u sheeg waxaa dhahda waxaan ma qurux badna qofkaa nicintiina caayade cawaalo aadan anigu waa walaalkii wax jeceelo qaasan uma qabo waa nin wax neceeban uma qabo ha iska noolaada meelihiiskanada laakiin waxaan ka wadaa heesihiisna waa dhegaystaa waa fanaan lejend ah waa kaala simanahay taageerada cawaale waa kaala simanahay adi laakiin cawaale qaladaadka ku haysta muxuu yahay
wuxuu tagay xamar dhiil ayuu ra-iisul wasaaraha ka soo xirtay lacagaa lagu siinaa la xamar imo war awaala lacagta aada qaadanaysa maxay tahay faa-iisana hadda wareysanaya maxay ahayd iyada u baahan brother waa ogahay jeebkaaga waa u rabtaa wax walba soomaali qof walba dantiisu fiirsadaa laakiin marmarka qaar cawaale gunnimo lama qaato gabadhan masaakiinta ah hadda aan wareysanayna ayaa dowladda hadday wax siinaysa dowladda gabadhaas siin lahayd gabadhaas dowladda wax siin lahayd marka anaga ana waa ka xishoonaa maanta ina xamarta lacag dowladda ka qaato because gabadhaan waxu qaban lahaayeen marka magacaada ayaa lagu faa-iideysana cawaalo xamar ah ma aha cawaal xamar kuu baahan tahay soomaaliya waa ku jeceshahay muqdisho lagaaga baahayahay ceelera lagaaga baahaya galgudo laga meel walba lagaaga baahayahay bay dhabigs maayo laakiin ra-iisul wasaare lacagtiisa haddaa qaadaysa ilaahayba kuma soo celiyo ra-iisul wasaare lacagta qaadan hadduu ra-iisul wasaare wadin yahay hadduu qof nool yahay hadduu rag yahay faa-iise oo ciidanka milatariga soomaaliya ku jirta lacagka siiyo jarmalka geeyo warkayga bulshayhe ma sax baamis waa qalad intaas ii sheega haddii dowladdu wax tarayso faa-iise ha la siiyo ha la soo daaweeyo kadibna cawaalaa sheegtee ii sheeg kii koofida wata muxuu ahaa la ilaha wallahi bilat illah qofkii igana tarays ama fanaan kale xataa ha siiyo marka cawaale lacagtaas ha qaadan anig taasaa ku dhihi lahaa xaq u dirira ahay waad igu nici kartaa xaq u dirira ahay waa igu taageeri kartaa waana mahadsanta haddaad itaageertid haddaad inacdo laakiin aniga waxaa inici kara wallaahi qof xaqdarro wado qof dulmi wado qof qabiiliista ah qof qalbiga ka buko ayaa inici kara laakiin inta caqliga leh waa isla jaan qaadi karnaa dadka masaakiinta ha la quudiyo haddii xamar ay joogaan ama ceelasha biyaha ay joogaan dad aan hal waqti 48 saac wax cuni karin maxaa cawaal lacagta lagala doonaa dee daalifaan runta ilaahay nagu jecel wallaahi billaahi tallaahi godkee lagalaa wallahi runta ilaaha kugu jecel inta qof soomaali ay u baahan yahay inta qof soomaali uusan biyo intaas dis heli karin lacag la siinaan qaba aniga nocu doona hanoqde fanaan lacag muuqalmu waa nool yahay soomaalida lakin horaa laguma maho qofkii quraac haysta ay qado ugu daraan jaceylka cawaale iyo xaqa ilaahay kala saar wuxuu ilaahayna faray iyo jaceylka qofka kala saar marka taas cawaalena meesha kaga gudubno aniga igu imow inaan runta idin sheego intii igu necabna waa walaalahay weligii xaqaan ani waa wadaa intii igu jecelna waad mahadsantihiin kal ilaab garabkiina ahay garabkayga noqdo xumaanta dadka wada mar walba way yaryihiin xumaanta dadka xumaanta iyo faqsiga iyo balaayada iyo wasaqda iyo qabiilka wada wallahi way naga yaryihiin nabaday qeyraa idin dhaafade badbaado aruu